محكمة جوبلكا بناندر أي واحد يدب وجو على سياح فيس كحير لعلنتا دعوة أي كنان مسؤولين يولي بشقالة دولة ديد أكون أمرتي إن أي كنان عديما لما يسترن صدور كاني إنو جيجيو هاجر عبد القادر نور محكمة جوبلكا بناندر ومان تمرك الأوفر ستي لجسد الدعوة الجوس وجو حملة ترسل وزارة عفمتك كوا سهر الجو ذي مسماسق أي كصدارة قرار أم جوان دعوة سي قرصورة محكمة عبد الرحمن سعيد أحمد أو محكمة جوان كهور أخرية أي حرالنتا إيد سوجي سكو علي إسقو أمرين إن حرالنتا إسود ماستران دعوة ذي عديما الله يستو تاسو كدجن إن محكمة دو أي أقبشي إسرستاجي أستمعين قرنة الدفاعي إيد سنياشا وحي محكمة قرار سي كو محكمة وحي أقبشي سوا فقسن قضب كبقري اللح فقردي سكوبات حرف كيس إي سرتاج قرينة الدفاع يا كوسافسن حاشد أيضا لبا محكمة وحي فرعي صاح فيس كحير رالنتا إنه سوب دلو حاشد أيضا صنا وافتيو شروطها كحصن قضب ك تدبات يكو حركة هبك عقاب الصوماليات فقردي سكوبات يا فقردي سلابات وحي فرعي صاح فيس كحير رالنتا إن هل حير رالي أو وكم تري دعودة سو سدا ودغيو فقرادا قودب كلبي 18 فقردي سلابات حرف كيس بي افر محكمه waxay diiday si waafaqsan qodobka 406 فقرديسا saddexaad dhamaan isurtaagada kale ay soo gudbiyeen qareenada difaacu shan qaraarkan waxa uu soo baxay maanta waa taariikhdu tahay 16kii bishii 6aad 2020kii kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogaya xafiiska xeerlaantana waxa la faraya sida qaraar ku qoran qodobada lagu celiyay xiraalinta waxaa ka mid ahaa in dib ay u soo bedelaan warqad eedeyntooda oo shakhsi u cadeeyaan sagaalka ruux ee loo heesto iyo lacagaha la sheegay inay loonsadeen. Maxkamaduna sidaas ayaa lagu xiray qaar ka mid ah qarinadii difaacayay eedeysanayaasha oo gaaraya sagaal ruux, kuwaas oo ay ku jireen agaasimiyaal waxeedyo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka maxkamaddu ay soo dhaweynayaan. maanta maxkamadda waxay soo saartay qaraar ay kaga hadashay in lagu bedelo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo hor dhigay maxkamadda kal hore oo ay qareennada ka qaateen isurtaag. Marka markii aad fiirisid akhrinta maxkamadda maanta ay akhrisay qaraarkeedii, ma caddaynin meelaha la rabo in xafiiska xeer ilaalinta uu ka bedelo eeddiisa, laakiin way isku soo wada duubtay. Maxkamaddu waxay qaraarkeeda ku soo saartay waxa maxkamaddu go'aan ay ku gaartay ay leedahay caashida eedda in xafiiska xeer ilaalinta ay soo bedelaan. Waxaan leenahay maanta go'aankaani waa guul bilow ah. Waxaan rajaynaynaa in 10 noqoto xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cidda wax soo eedeyso dhan. Maxkamaddan waxaan leeyahay cadaaladda aan gaartay kusii socda hambalyo. Waana mahadsantihin. maanta waa maalin taariikhi ah. Dhowr jeer aan doodan sharciyeed aan u soo jeedinay maxkamadaha kala duwan. Maanta dadkana fiirsanaya, dadka halkan ka soo qayb galay, waxay u tahay mataqaanaa wax cadaaladdii wax weyn u tahay, maxaa yeelay maxkamaddii waxay aqbashay waxayna raacday sharciga xeerka ciqaabta Soomaalida iyo xeerka habka ciqaabta Soomaalida sida uu qoran yahay u raacday. Marka guulay noo tahay qareenada sharafta leh oo doodaa soo jeediyey, dooda sharciga soo jeediyey, iyo annagoo dhan maanta guulay noo tahay. Maasha allah, ummadda Soomaaliyeed guulay u tahay. Waxaa maanta noo muuqatay in cadaaladda in la raacayo, sharcigana lagu dhaqmaayo. Intaas dabadeed waxaa loo gudbay dhageysiga dacwada loo haystay agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda kulluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo isagu xeraalintu ku eedeysay wax dabamarin iyo lunsasho lacag. Xeraalinta ayaa soo jeedisay eedda loo heesay iyagoo soo bandhigay dokumentiyo ay ku sheegeen in kombyuutarkiisa laga helay. Waxaana dhinaca sida maxkamadda mas-uul ka socday xafiiska antidhoorka isaguna soo gudbiyay cadeymo. Qareenadii difaacayay guuleed ayaa su'aalo ka keenay dacwadiisa, waxaana su'aal weydiiyeen mas-uulka ka socday xafiiska antidhoorka. Ugu dambeyn, garsoor Cabdiraxmaan Saciid Axmed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee la xiriiray agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda kulluumeysiga. Maxkamaddu waxay gudagashay kiiska, waxaanay dhageysatay dooda xafiiska xeerlaanta si waafaqsan 104 qayb ahaantii oo ay maanta soo bandhigeen. Waxaanay soo gudbiyeen dokumentiyada ay kiiskaasi u hayeen iyo wixii caddeyn ee kale qoraal ah. Sidoo kale waxa ay
soo gudbiyeen maraga koowaad oo ka socday xafiiska hantidhowrka kaasi oo ay maxkamaddu la yeelatay wareysi dhinacyaduna ay la yeesheen kiiskaasi maanta halkaasi haynoogu joogo waxaanu soo muddayn doonaa maalmaha soo socda insha allah wabilaahi towfiiq maxkamaduna inoo xiranta haajir abduqaadir rtn tv muqdisho